magaalada Luufan ee dalka Belgium waxaa xalay jaaliyadda Soomaaliyeed munaasabad suugootin ugu sameeyeen danjiraha shaqada ka sii degay ee Soomaaliya u qaabilsanaa wadamada Benelux iyo midowga Europe ambassador Yunis Yasin Haashi oo gacade xafladan waxaa ka soo qayb galay madaxu ka mid ah mayorka magaalada Luufan iyo haldoor kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalalka masuulkani u adeegayay intii uu xafiiska joogay ayaa uga mahadceliyay shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay intii uu xilka hayay. Barnaamijkeena aan soo sheegnay waxa weeye suugootinta danjireheena danjire Yunis Yasin Haashi. Markii hadda uu Yunis inoo yimidna safaaradda kor bay maartay u sii kacday, way wanaagsanaatay, dadka way isku soo dhoweysay, way noqotay meel safaarad noqon karta oo loogu adeegi karo ummadda Soomaaliyeed ee Yurubta joogta. ilaa haddeerna waxa weeye safaaradda keliya ee sida effectiveka uga shaqeysa qaaradda Yurub. Waxaa weligay ku farxaa Soomaalida hadday isku imaanaan. Ani xataa political markaa bilaabay, marka koowaad oo soo galaya Soomaalida garabkeyga istaagnaayaan. And also today I'm going to switch it to English, and it's very sad for me. I find it's very sad that you're leaving us, but you left an remarkable mark behind. Thank you for renovating everything. Thank you for hiring a young team also. That's very important. And I also see in the Somali community that they tend to forget to include the young people. Dadka dalayarta in a hata meelyaal oo shariyaal isku mana ina invite gare waaye. And that's what you have been doing, and you also invited me to many conferences as well, and I would like to thank you for that. Safir Yunis, waxaan ku rajaynayaa insha allah mustaqbal fiican iyo meel fiican ila inaad u qabatid macraha inta Soomaali ah oo serviskaada u baahan insha allah. Waxaan leeyahay ilaahay isagana meel khayr qaba ha geeyo safiirka kale inii soo socdana ilaahay hayni kaga dhigo mid meesha uu joogo meel ka wanaagsan in sii gaarsiiyo oo aad sidaa hadda isaga ugu boholiyoobaysaan ugu boholiyoodaan. Waxaa ini deeqda Soomaalinimada, taas keliya ayaad harub ku wada cuni doontaan ama ku wada cabbi doontaan. Wuxuu qabtay waad aragteen safaaradda isbeddelka weyn oo ka dhacay waad aragteen, sidii Yurubiyaankii oo kale ay idinkugu qurux badan tahay. Uma malaynayo safaaradaha kale inay ka qurux badan tahay maahane, maanta kama foolxumo. Nin kasta waxqabadkiisa, aniga wallahi caloosha ay huroos, nin kasta waxqabadkiisa waa in la sheegaa, sababtoo ah Yunis intuu u qabtay Yurub maxaa ladhahaa u malaynayay nin Soomaaliyeedoo saas wax ugu qabtay. Waxaan idin leeyahay Yunisow, nabad ku tag meeshaa ka imaada waddankeeni Soomaaliya. Maasha allah caloosha waxay ii huruysaa bixitaankiisa keliya. Wallaahi ayaantan oo dhan la ooynaa, maadaama uu waddanku usoo shaqeeyey uu Soomaali Benelux keliya uma uu shaqeynin, Soomaali oo dhan meel walbay kaga nooshahay Yurub ayuu u shaqeeyey. Marka waxaan leenahay Yunis, waa ku mahadsan tahay waxqabadkaagii, waana la arkay waxqabadkaagii, wax walba oo qabatayna wax muuqda oo mugla ayuu ahaa. Waana kaaga mahadcelinaynaa haddaan nahay jaaliyadda dalka Belgium. Ninkii noo jajabnay oo mataqaana noo jooga halkaas heegi karno oo 4-6 saac wuu naga tegaya. Waxaan leenahay marka sama ku bax, waa ku mahadsan tahay, wax badan oo lagu tabi doonaa jiraan. Safir, adigana waxa weeye waxaan ku rajaynaynaa insha allah mustaqbal fiican iyo jagadan mid u qalantay insha allahu, waxaa noo qabatay insha allah dhahayaga noo macalin, anagu waa ognahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Safir Yunis inuu nin qaali yahay oo mudan in bilad la siiyo. Thank you dhahaa safiirkeena, aad baan ugu faraxnay intay anala joogtay, iyo haddana guul aan ku rajaynaynaa insha allah. Sidoo kale nin ku xidhan halkan oo Cabdullaahi la yidhaahdo oo soo xiray muddo hadda ku xidhnaa Luufan, intaasoo jeer buu u yimi oo loo yar u qabtay, darsaa kallaa khayr baan leeyahay. Tiim kasta ama dowlad kasta dad baa ka soo dhex baxa wanaagsan oo ku sifoobay shaqo wanaag iyo hufnaan. Waxaan filayaa Yunis inuu kuwa ka mid yahay. Anagu warbixintii safiirkana waa gudbinay iyo safaaradda Soomaaliyeed. Madaxda sare ee qaranka ayay u taalaa wixii haray oo ah inay abaal mariyaan
dadka ka sida wanaagsan u shaqeeya mar walba si loo gaaro Soomaalidu ay u guuleysato safiirkana waxa leeyahay nabadgelyo korkaaga Allah ha yeelo wadankii nabadgelyo ku tag safiir Yunis safaradii uu qurxiyay safaradan caalamka ee ka furan Belgium bay u eegtahay maanta taana ka markhaatiga hadaan xitaa dhalinyaranahay odayaasho iyaga markhaati bay ka ahaayeen anana markhaati baan ka nahay cad inuu hagaajiyay safaarad ka dhigay safaarad macnaale ka dhigay safaarad maanta lagu soo hiiran karo oo Yurub oo dhan wax ka qabata Soomaalida oo qabata safiirkan waxaan leenahay nabadgelyo meel shaameel ka sareysay ilaa ay ku geeyo sida maamuusti iyo martabadi aad lahayd halka ka sii socaan leenahay meesha safiirkan waxaan leenahay Allaah ku nabadgeeyo kulli qofba haduu shaqo qabto fiican waxaa laga yaabaa inuu shaqadii shaqo ka fiican loo dhiibaa laga yaabaa marka laga yaabaa inay khayr ku tahay oo meesha meel ka weyn lagu dhiibo marka run ahaantii waa u mahadnaqayna hadda waxaa weydiiyey war waxaan meesha kale yaacayaa maxay ahaayeen markaasuu wuxuu dhan safaaradda ka shaqeeyaa biyuu moogta aniga ma kuma oga intaas run ahaantii dada safaaraddu inay qaadi karto ama ay ka shaqeyso anigu uma qabinba ugu dambeyn danjira Yunis ayaa munaasibadda ka jeediyey khudbad dardaaran iyo mahadcelina mudanayaal iyo marwooyin waxaan caawa si kalsooni leh idinku caddaynayaa inaanan idinka maqnayn oo aanan idinka tegin balse aan idin maqnay haddii ilaahay idmo mudanayaal iyo marwooyin sidoo kale waxaa kaloo ballan aan ku qaadayaa inaan joogtayn doono xiriirka aan wada leenahay xilli walba iyo goor walba haddii ilaahay idmo sababtoo ah qayb nolosheyda ka mid ah baa waxay ka mid ahayd inaan idinla joogo idin shaqeeyo wixii la yigmadana fuliyo inta aan ka karay waxaan idinkaga tegayaa oo caawa idinkaga tegayaa dhammaantiin sidaan horeba u soo sheegnay isu duubni iyo midno midnimada ayna deeqda dhaqan cajiib baa soo kordhay laakiin aakhirkii midni waa loo noqon doonaa intaan loo noqon taas idinkaa idinka bilaabata dii ilaaha idmo marka laga soo tegay inaan anigu imacasalaamayseyn waxaan idinkaga tegayaa cafi allah masaamax nabadgelyo caafimaad alla idinkii dhamaan